فرين كسو بحضي مدحتويدة الصومالية لونا ديري مدنياش اللبادة أقل باربان كصومالية أيا لغور قليح حل دبانضو إني سقوي مادان كولان دق دقا أو كدعا يفيلا صومالية كاسو حل قامبا كسو عاني يحرون تمدحتويدة كولان كان أيا لفيليا إن أودين عوريدو حالة دا سياسة ديت الدلكة يضو يكسو قيب قليان مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود رئيس الوزاري سا حمزة عبد البر يقدوم يها قولها شعب كأي باربان كصومالية شيقا دان مدوبي دانكا كلاكولان كان وحا قوب جوغ نقون دونا مدحوين ياشا دولد قوبالي ديدا كونفور قلبيد قل مدوك يهير شبال لي يدوقا مقدشو كواس او مدوين كي لصور دافي شركة قولها وضطاشيقا قران كوغاسو عانا يمقالي دا مقدشو سيدا قرشاه وياي اسلام مركاسين اللوغو هلي يحوغها وحا لرجين ايا ان كلان كان لوغو اخرين دونا warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka golaha wada tashiga qaranka kaas oo daba dheeraaday isla markaasina uu isaga baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Madobe oo ka carooday muddo kordhin hal sano oo loo sameeyo madaxda maamulada si muddadaasi loogu qabto doorashada dadweyne oo qofiyood ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona kulankan waxa uu la hadli doonaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray caawa xildhibaanada ayaa lagu sheegay inay tahay in madaxweynuhu ka dalbanayo xildhibaanada in muddo bil ah lagu daro kulamada kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in dhawaan la soo xiro sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in muddada uu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka lagu horgeeyo sharciyada la xiriira doorashooyinka iyo midka xisaabta iyadoo dhanka kalena Villa Soomaaliya doonayso in muddadaasi xildhibaanadu ku meel mariyaan gudiga ka shaqeynaya doorashooyinka ee dhawaan la magacaabi doono sida xogaha ay tilmaamayaan madaxda golaha wada tashiga qaranka ayaa ku heshiiyay muddo kororsi hal sano ah oo lagu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah laakiin arintan ayaa mid ay horey uga digeen mucaaradka iyo maamulada ka maqan shirka Puntland iyo Jubaland sida uu kal horaba sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa dawladda ka go'an in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah iyadoo laga gudbayo doorashooyinkii dadbana oo in muddo ku soo caana maalaysay Soomaaliya dalka ayaa yeelanaya saddex xisbi waxaana xisbiyadaasi ay ku tartami doonaan doorashada Soomaaliya lama oga sida ay u aqbali karaan go'aanada lagu dhawaaqay caawa madaxda ka maqan shirkan sida Puntland iyo sidoo kale Jubaland waxaase dadka falqay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku macneeyaan in go'aanadaasi ay noqon doonaan kuwa si kala fogeeya madaxdaasi iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya saaxib aabaha kula hadlaya wiilkaygiiow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese anadi kugu daree waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega